shalay lixaadkiisa way u dhammaystirnaayeen balse maanta uma dhammaystirno laakiin waa nin ku qanacsan qadarta rabbi iyo xaaladda uu la kulmay. wiilkan dhalinyarada ee kuu muuqanaya waxa uu si weyn u qabsaday muuqaalkiisa baraha bulshada. waxa uu ahaa geesi haliyey iyo shaqsi go'aansaday in naftiisa u huro dalkiisa hooyo, isagoo awoodo inuu tahriibo ama uu qabto shaqooyin kale oo isaga gaar u ah. waxa uu ka jeclaystay inta ganacsi iyo sidoo kale uu tahriibi lahaa in dalkiisa hooyo isagoo difaacaya uu dhinto. dhiiggiisa inuu huro ayuu go'aansaday. waxa uu ahaa nin cadowga aan ka gamban, furmaha dagaalkana aan ka dhuuman, xabadda inuu isku dhiga mooye aan ka dhuuman. laakiinse qadarta rabbi ayaa ku timid. dhaawac soo gaaray ayuu lugtiisa u waayay. mid ka mid a labadiisa lugood ayaana ugu dambeyntii isbitaal loogu jaray. hadda xaaladiisa caafimaad waa la baxnaaninayaa, laakiin waxa uu aaminsan yahay inuu yahay weli geesi nool. dadka qaar muuqaaladiisa komantiyada ka bixinaya way u duceynayeen wiilkan, ilaah waxay ugu baryayeen in caafimaad uu siiyo. kuwa qaarna waxay la dareemayeen xanuunka iyo xaaladdu la kulmay. laakiinse wax waliba waa qadar, tanina way u qorneed. waxaana isagu u qirayaa inuu yahay ruux dadaalay. dadkana waxay tilmaamayaan inuu ahaa shaqsi dalkiisa hooyo naftiisu huray. laakiin dadaalku uu muujiyey waxa uu ahaa mid geesinimo ay ku dheehan tahay. maxaa yeelay nin qori qaatay dalkiisa hooyo inuu difaaco go'aansaday, furmaha dagaalka ka soo muuqday waan ka dhuuman maalin xitaa uun. waxa uu ahaa nin dadaalay, laakiinse qadarta rabbi ayaa ku timid oo mid ka mid ah labadiisa lugood in la jaro ayay noqotay. isaga waa shaqsi weli qanacsan, farxadna dareemaya. maxaa yeelay waxa uu dareemayaa in dalka hooyo uu go'aansado marka hore inuu u dagaalamo inuu u dhaawacmay. dadkana waxay u qirayaan inuu yahay geesi aan marnaba la hilmaami karin. xaqiiqdii waxaan ilaah ugu baryeennaa ninkan dhalinyarada in caafimaad waara uu siiyo. waa uu dadaalay, waxa uu ahaa geesi qiimo badan. u soo duceeya oo qaybta kommentiga ugu soo qor in ilaahay caafimaad taama uu siiyo, maadaama uu ahaa geesi Soomaaliyeed oo dhaawacmay, ugu dambeyntiina mid ka mid ah labadiisa lugood laga jaray. midda xasuusinta mudan ayaa waxay tahay saaxiibadiisa isaga ka barbar dagaalamayay. wehelka uu ahaa kama aysan dheeraan xitaa markuu dhaawacmay. habeenii maalin dhinaciisa ayay joogaan, dhiirigelin ayay u muujiyaan xilli waliba.